dhalinyaro muxusiniin ah oo iskood isku abaabulay oo kaashanaya wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaalilan ayaa magaalada Hargeysa raashin noocyadiisa kala duwan ugu qaybiyey. Ku dhawaad 70 qoys oo danyar ah oo uu saameyn ku yeeshay gubashadii suuqa Waheen ee ganacsigoodii. Dhalinyaradan muxusiniinta ah ayaa u istaagay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen caawinta iyo gurmadka loo fidinayo ganacsatadii hantidoodu kaga baabaaday dabkii suuqa Waheen ee magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan muxusiniinta ah ayaa si dareen leh uga hadlay hawshan tabaruucaadka ah ee ay bilaabeen iyo sida ay uga go'neyd inay qayb ka noqdaan gurmadka suuqa Waheen. Waxaan sidoo waxaad hormood ugu noqotaan xaafadaha kale ee magaalada Hargeysa iyo waddanka intiisa kalaba, bal in haddii la isku tago ummadeena wax la tari karo kuwa masiibada ku dhacday iyo kuwa kale ee nugulba, in nafahayaga iyo qaar ka mid ah walaalahayo aanu ka soo qaadno raashinkan ugu deeqanno dadka walaalahayo oo ah dadkii dhibaatooyinka ka soo gaadhay masiibadii weynayd ee suuqa Waheen ka dhacday maalintii ka horreysay Ramadaan. Maalintii masiibadaas ay dhacday baan isweydiinay ka dhalinyar ahaan, maxaad kaga qayb qaadan kartaan hawshaasi? Waxaan istusnay lacag inaanu kaga qayb qaadan karno, inaanu kaga qayb qaadan karno lacagta laftirkeed inaanu ku maalgelino ganacsatadii raa ama dadkii muruqmaalka ahaa, iyo sidoo kale maadaama bishii barakaseen Ramadaan ay soo socoto, maalinta masiibada ay dhacdayna ay ahayd 30 bishii March akhiru shahri lagu jiray. Waxaan isla tusnay in dadkaasi ay munaasib ku yihiin in bal xagga raashinka laga taageero si bisha Ramadaan aanay culays u dareemin soomka ay soomay yihiin. Alxamdulillaah, annagoo ah dhalinyarta badayaa ku nool xaafadda Jigjiga yar iyo degmada Ibrahim Koodbuur, markaa baarakallaahu fiikum, arrintaasi waxaan isleenahay hormuud ugu noqda. Way naga soo dib dhacday oo waqtigan ugu talagalnay dibdhac baan ugu yimid. Arrintuna waxay ahayd ama sababtuna waxaan weynay jalal aanu kala xidhiidhno. Aakhirka waxaan leenahay alxamdulillaah wasaaradda arrimaha qoyska iyo wasaaradda qoyska arrimaha bulshada oo filsan ay nagala joogto. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo ay nagala soo qayb galeen. Tiim fara badan nagala soo qayb galeen oo inay la'aantood suurtoobeen inaynu helno dadkii walaaladayada ahaa ee suuqa Waheen ay kaga gubatay hantidoodii. Walaalkii Xamse oo garabkayga taagan oo isaguna hawsha qayb lixaadle ka qaatay, isagana walaalkay aad baan ugu mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadkii walaaladayada ahaa ee arrintan nagala qayb qaatay, ee markan u bandhignay sida wanaagsan ee qiimaha leh nooga waafaqay arrinta. Iyagana waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Arrintan kalena waxaan u dirayaa dhalinyarta magaalada Hargeysa, oon leeyahay qof kastaba wuxuu karayo uu ku caawin karayaa walaaladiisa dhibaatadaasi soo gaadhay. Waxaan leeyahay gacmaha aynu isqabsanno, arrinta aynu meel uga soo wada jeedsanno. Agaasime Filsan Xuseen Khaliif oo ka tirsan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland ayaa u mahad celisay dhalinyaradan muxusiniinta ah, waxaanay ku dheeraatay ka wasaaradda ahana dadaalada ay ka wadaan suuqa Waheen. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa inamada dhalinyarta ah ee ku jira Xamse, Sheekh Xamse. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaad arki jirteen in annagoo qaybinayna raashinmo aanu iska kaashanay hay'ado ama caalamiya ama international ama local ah. Maanta laakiin way ka duwan tahay maalmihii hore. Waxay la joogeen inama muxsiniina iyagu iskood isku abaabulay muwaadiniina doonaya qaybtooda inay ka qaataan gurmadka suuqa Waheen. Inamadan dhalinyartii waxay keeneen raashin dhan 96 qoys raashinkood oo dhammaystiran, oo timirtii leh, oo sonkortii leh, oo bariiskii leh, oo daqiiqdii leh, si ay ugu afuriyaan walaalahooga oo suuqii ka gubtay ee ah danyarta haystay miisaska yaryar ama ahaa kuwa shaqaalaha ah ama xamaaliin ha ahaadaan ama ha ahaadaan kuwo kale oo waxyaabo kale ka shaqaynayay laakiin ku tiirsanaa suuqa Waheen oo heli jiray daily life-kooda ama maalinlahooga biilka ku heli jiray ayay maanta ka farxiyeen. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka idinku daro dhalinyarta kale Soomaaliland iyo dadka kaleba. Waxaan leeyahay aynu ku dayanno inamada dhalinyarta ah oo aynu dadkeena caawino ama ha noqdaan suuqii Waheen ama dadkeena kale ee nugul, markaan iskaashanno ayaynu wax badan qabsan karnaa. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.